qoryaal ku soo dhawaada warka subaxnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar dambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subax isniin ah xog xasaasi ayaa soo baxaysa ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ka shaqeynaya in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal uu ku nagaado dalkaasi turkiga iyo baarlamaanka oo lagu kala tagay maadaama la doonayo in marnaba aan la furin inta uu cudurka caabuqa 19 uu taagan yahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa mar kale ku guuleystay in guddoomiyaha baarlamaanka oo aheyd inuu shalay dalka dib ugu soo laabto uu dib u dhacay muddo dhowr isbuuc ah oo kale guddoomiyaha oo in muddo ah marmarsiyo ka dhiganayay in diyaarad la-aan ay hayso ayaa dowladda turkiga siisay afar fursadood dowladda turkiga ay siisay afar fursadood oo uu diyaaradda kasoo baxaysa dalkaasi turkiga ee soo qaaday laheyd arrimaha gargaarka islamarkaasna laga dalbaday inuu soo raaco si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa lacago badan ku bixiyey in halkaasi uu marnaba soo raacin haddii uu marka soo dega magaalada muqdisho ay macquul tahay in xildhibaanada ay ku canaantaan in uu golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya furo isla markaasina shir ay qabsadaan shirkaasi oo lakala dheeraanayo safaaradda turkiga ee magaalada muqdisho ayaa codsi ay u dirtay dalkeeda ku sheegtay in diyaaradaha kasoo baxaya dalkaasi turkiga ee deeqaha keenaya dalka soomaaliya lagu soo qaado guddoomiyaha mursal laakiin afar mar oo ay dowladda turkiga u diyaarisay intaba waa uu ka baaqday isaga mar kasta keenaya marmarsiyo iyo been abuur ka yaabiyey shaqaalaha safaaradda turkiga ee magaalada muqdisho sida ay warbaahinta qaarkood ogaatay ama la xaqiijiyey xasan cali khayre ayaa dhaqaale badan ku bixiyey sidii uu u baajin lahaa guddoomiye mursal si uu baarlamaanku u sii xirnaado taasoo uu sahlaysa in uu sii wato qorshihiisa dhaqaale uruursiga ah isaga oo aan baqdin kaga qabin in lala xisaabtamo islamarkaasina baarlamaanka federaalka soomaaliya af labadiisa yeeraan oo islamarkaasina si deg deg ay ku kulmaan si kastaba ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre inta baarlamaanka uu xiran yahay ayaa faa'iido badan u haystaa maadaama wax allaale wuxuu rabo uu sameynayo islamarkaasina aysan jirin baarlamaan la xisaabtamaysa ama uu ka cabsanayo wixii wara kusoo kordha arrintaasi dib ka daawo calansida media dhinaca kale kiisaskii ugu badnaayey oo muqdisho laga helay caabuqa 19 soomaaliya oo gaaray 1054 qofood dhimashadii oo korortay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta caabuqa 19 ku sheegtay 24 saacii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 57 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in 3 bukaan ay geeriyootay cudurka halka 8 qof oo kalena ay bogsadeen ama ay ka caafimaadeen wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka soomaaliya marwo foosiya abikar nuur ayaa sidoo kale caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka banaadir 23 soomaaliland 17 buntland 17 intaasina laga 24 saac lasoo dhaafa la helay bukaanada cusub ee 41 kamid ah waa rag 16 kalena waa haween sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 1054 kiis 51 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka waxaana bogsatay 118 ruux marwo foosiya abikar nuur wasiirka caafimaadka ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay qaataan tallaabooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo bidqabka bulshada soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee cid kasta oo soomaaliyeed haddii aad maqalada caafimaadkaad arkaysaan ama aad akhrinaysaan fadlan waad inaad qaadataan tallaabooyinka islamarkaasina gurihiina aad joogtaan si aad reerkaaga u badbaadiso dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo gaaray magaalada beledweyne soona maray soo idindeeyey arrimaha fadahaada webiga oo meelaha uu ka wado madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wafdiga madaxweyne waare oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee hirshabeelle ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada jowhar waxaana garoonka diyaaradaha beledweyne kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan xildhibaane ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada amisom iyo kuwa soomaaliyeed madaxweyne waare iyo xubnahaasi labada gole ee la socday ayaa la filayaa inay kormeer ku tagaan amaba ay ku tageen goobaha guddiga gurmadka iyo maamulka degmadaasi ay ka wadaan xiritaanka si looga hortago fatahaada uu sameeyo webiga islamarkaasina webiga uu sameeyo fatahaad aad u xooggan oo halkaasi dhibaato xooggan oo ka gaarsiiyey dhimasho iyo hantibeel ka dhaca magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa ka jira xaalad cabsi ah oo ku aadan fatahaada xooggan uu saameeyo webiga shabeelle waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen inay barakacaan qaarkood ayaaba barakacay oo magaalada duleedkeeda degay ceel jaalle halka lagu magacaabay isla markaasina xaalad adag ay ka jirto si kastaba ha ahaatee mar kasta oo biyo baxa soo baxdo dadka reer beledweyne ayaa waxay u qaxaan hareeraha magaalada beledweyne sida ceel jaalle oo dad aad u fara badan kumanaan boqolaal kun oo qoys ee halkaasi degaan
isla madaxweyne waare ayaanu ku jirnaahay isla dhanka baladweyne madaxweyne waare lacag dhan 1.1 milyan iyo 442,000 ayaa maanta naga soo gaartay ayuu shalay yiri madaxweynaha oo lacagtii lasoo gaarsiiyey dowladda ku xayirneed madaxweynaha maamulkiin shabeelle maxamed cabdi waare iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey sidaan hor u sheegnay waare ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa waxayna baladweyne u tageen sidii qeyb kaga noqon lahaayeen dadaalada looga hortagaya fatahaadda webiga shabeelle oo islamarkaasina cabsi xoogan laga qabo madaxweynaha maamulkiin shabeelle maxamed cabdi waare oo ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey ayaa ballan qaaday in la kordhin doono dadaalada loogu gurmanayo fatahaadda uu sameeyey webiga islamarkaasina la doonayo fatahaaddii webiga shabeelle uu baladweyne keeni jiray in duleedka magaalada baladweyne laga leexiyo islamarkaasina laga badbaadiyo madaxweynaha hir shabeelle maxamed cabdi waare ayaa shaaciyey inay dowladda federaalk soomaaliya maanta soo gaarsiisay lacagtii ay sanadkii hore ugu yabooday wax ka qabashada fatahaadda magaalada baladweyne iyo deeqdii ka timid jabuuti taasoo gaaraysa isku geyntii 1,442,000 oo dollarka Mareykanka madaxweyne waara ayaa intaasi ku daray inay maanta ay soo gaartay lacagtaasi oo 3 qaybood ka kooban taasoo fatahaadda baladweyne loogu talagalay kuwaasoo kale ah 600,000 oo dollarka Mareykanka dowladda Jabuuti 500,000 oo dollarka Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya 4,200,000 guddiga gargaarka heer qaran oo loogu talagalay fatahaadda webiyada dalka madaxweynaha hir shabeelle ayaa u mahad celiyay madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaare kheyre iyo madaxweynaha jabuuti oo suurta geliyay in deeqdani ay soo gaarto arrintani ayaa ka dambeysay markii guddiga gurmadka magaalada baladweyne ay shaacisay inaysan soo gaarin lacagtii dowladda soomaaliya ballan qaaday iyo deeqdii jabuuti taasoo dhalisay fadeexad dowladda soomaaliya lugaha la gashay waxaana muuqata inay khayradhaantaasi ay keentay inay lacagtani oo xayirneed 7 bilood ugu dambeyntii ay bixiso dowladda federaalka soomaaliya maadaama inta badan lagu eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya inay arrin lacagtani musuq maasuqday haddaba waxaa caddeeyey madaxweyne waare islamarkaasina sheegay 1 milyan iyo intaas waan ka haynaa dhinaca kale madaxweyne dani iyo madaxweyne qoorqoor oo ka wada hadlay xiisadda mudug islamarkaasina dagaalo soo lalaabta halkaasi ka dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi maxamed dani ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadalla uu la yeeshay dhiggiisa maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor saciid dani ayaa sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne qoorqoor sidii wadajir loogu shaqayn lahaa arrimaha amniga magaalada gaalkacyo ee caasimada gobolka mudug sidoo kale wuxuu tilmaamay in isla soo qaadeen xalinta xiisad beeleed ee ku soo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolladaasi islamarkaasina laba shacab halkaasi juf isaga dhigay madaxweyne qoorqoor waxa aynu ka wada hadalnay xasiloonida gobolka mudug waxa aan ballan qaadnay in aan xakamayno dhankeena waa in laga gudbaanada iyo arsiga oo ah dhibaatada ugu weyn ee abuurtay xasilooni darada oo iyana sababtay colaad waxaan aan ognahay in dadka ay ku dhex jiraan shaqhsiyaad aan nabad rabin balse waa in aan gacan adag lagu qabtaa ayuu yiri madaxweyne maamulka puntland saciid cabdulaahi dani sidoo kale wuxuu baaq u diray waxgaradka mudug isaga oo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa xiisadaha ka jira gobolkaasi ugu dambeyntii madaxweyne dani ayaa ugu mahad celiyay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geele xaaf iyo senator cabdi xasan cawaale qeybdid nabadaynta ay ka wadaan magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug islamarkaasina ku baaqay in ummaddaasi la dhexgalo oo halkaasi la kala joojiyo.